dagaal aada u culus oo maanta ka dhacay galbeedka gobolka city oo ciidamada deegaanku ay kula wareegeen dhul aada u ballaaran ayaan eegi doonaa iyo waliba deegaanada maanta ay ciidamada deegaanku ay xoreysteen ee ay dib u qabsadeen iyadoo deegaano muddo dheer ay gacanta ku hayeen kooxaha canfarta ah maanta gacantooda laga saaray iyo guud ahaan khasaaraha gaad ee canfarta ayaan eegi doonaa iyadoo magaalooyinkii waaweynah ee deegaanka canfarta laga dareemayo guud ahaan cabsi aada u xoog badan iyo magaalada laascaanood xoogihii ugu dambeeyay ciidamada somalilan oo weeraro qorsheysan ka wada gudaha magaaladaasi laascaanood iyo weliba dad caana oo la sheegay in halkaasi ay ciidamada somalilan ku bartilmaameydsadeen dagaalo iyo weliba qaraxyo aada u waaweyn waxay maanta ka dhaceen oo dad farabadan ay ku dhinteen gobolada hiiraan iyo weliba gobolka gado xogihii ugu dambeeyey dhimashadaah iyo dhaawaca ka dhacay labadaasi gobol ayaan soo qaadan doona argagixisada shabaabku ay warar ku qaadeen saaka aroornimadii hore qodobadaas iyo qodobo kaloo faafaasanayad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxiibeel soo dhawaada aan ku bilownay wurarka naga soo gaaraya galbeedka gobolka city ayaa sheegaya in dagaal aada u culus <muchos> oo maanta ka dhacay galbeedka gobolka city deegaano hoostag ah in ay ku jabeen kooxihii canfartaha ee halkaasi ku sugnaa waxa ay ciidamada deegaanku la wareegeen deegaana dhowr ah oo ay kamid yihiin xobabole qadaran dabamara xoori xarunta degmada ee cadhiida iyo weliba nawaaxiga dan la helay waxaa guud ahaan deegaanadaasi xoraystay saaka ciidamada deegaanka iyo weliba guud ahaan dadkiideegaankaaagaasi kusugnaa oo maanta gaadhay guul muhiim ah oo ay canfarta ka gaadheen degaanka dan la helay oo ay mudo deer gacanta ku hayeen kooxaha canfarta ah ayaa saaka laga saaray waxaana halkaasi ku dabaaldegay kumanaan kamida dadkii deegaanka ee degana deegaankaasi iyo weliba dadkii xoreeyey ee halkaasi xoogga kaga saaray kooxihii canfarta meydadka canfarta ayaa la arkaya oo dhex yaalla deegaankaasi islamarkaana ah gawaari ay halkaasi kaga carareen ay qabsadeen kooxihii deegaanka ee soomaalida ahaa waxaana guushaasi ay noqonaysaa mid si weyn looga soo dhoweeyo gobolka city guud ahaanba iyo weliba galbeedka gobolka city oo muddo dheerba ay ku loolamayeen soomaalida iyo canfarta oo halkaasi si dulmi ah u doonaysay inay qaataan dhulka soomaalidaee balaadan ee galbeedka gobolka city ku yaalla balse haatan soomaalida oo soo jeesatay ayaa waxayu muuqataa in canfartii ay warwar iyo cabsi badan ku abuurtay waxaana xogaha naga soo gaaaya gudaha deegaanka canfarta ay sheegayaan in saaka laga dareemaya dagaala ka soconaya galbeedka gobolka citycaasimada nkasi canfarta ee samara waxaana halkaasi la sheegay in ciidamo tiro badan lagu abaabulayay oo madaxweynaha deegaanka canfarta uu doonayo in duulan aada u culusu kusoo qaado galbeedka gobolka city waxaana dad fara badan oo ku dhaqnaah galbeedka gobolka city ay haatan sheegeen inay diyaar u yihiin xitaa dowladda federaalk ee dalkaasi etoobiya oo garab siinaysay kooxahaasi canfarta inay haatan iyaga laftoodu ay quus taagan yihiin oo ciidamada dowlada federaalk ee dalkaasi etoobia ayaa waxa ay sanadihii lasoo dhaafayba si hoose garab usiinayeen kooxaha canfarta iyo wliba maarada isgarabsanaysa ee halkaasi ku leynaya shacabka soomaaliyeed abargabaaamawwalaa etobia sheegtay in mardambe acidamdadladfedere dakaasetobiakaqbaadanooniagaalkaasislamarkaana rrilwaaar abiy axmed ayaa waxaa uu u muuqday inuu amar ku bixiyay in guud ahaanba ciidamada ku sugan aagaasi ay ka fogaadaan goobaha ay dagaaladu ka dhacyaan haddii aanay kala dhexgelin labada dhinac waxaa arrintaasi <laughs> la sheegay inuu ku dhawaaqay ugaaska beesha ciise oo sheegay in dowladda etoobiya ay u muuqato inay garab siinayso kooxaha canfarta islamarkaana ay fogeynayso soomaalida halkaasi ku dhaqan oo dhulkeeda la boobayo arrintaasi dowlada jabuuti ayaa sidoo kale la sheegay in xitaa ay kala hadashay dowladda etoobiya in ciidamada etoobiya aanay laynin shacabka soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan islamarkaana ciidamada milatariga ee dalkaasi etoobia oo ka kala tirsan qomiyadaha dalkaasi etoobia ay haatan u badan yihiin kuwa jooga deegaankaasi kuwa kasoo jeeda qomiyadaha canfarta iyo axmarada iyadoo guud ahaan sanadihii uu dambeeyeba ay hakaas isusoo urraan qof kasta bedelsoo soo qaadaadhinacaegankaasi dladatiaa arimahaasi kawar heshay islamarkaana waxaay sheegtaydladatoiin qaadidoontotalaabo muhiim oomltrgdakastaga qaadinsi

ayaa ku dhacday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay shalay ay ahayd markii ku dhowaad labaatan kamid a kooxiya canfarta iyo waliba ciidamada deegaanka canfarta ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka islamarkaana ah sieetan kamid a halkaasi lagu dilay maanta sidoo kale waxaa la sheegay in dadka deegaanku ay soo bandhigeen meydad gaaday ilaa iyo konton kamid ah maleeshiyaadkii canfarta ay ka dagaalamayay deegaanadaasi aan haatan soo tirinay ee ay saaka la wareegeen ciidamada deegaanku xogaha aan ka helnay dadka deegaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in kooxahaasi canfarta iyo axmarada isgarabsanaysa aanay waxba iska celin lahayn awalba balse ciidamada milatariga dalkaasi etoobiya ay gadaal ka taagnaayeen oo ay soo kabayeen markii ay etoobiya meel iska saareen a ay haatan iyagoo keliya eryanayaan oo deegaanadii ay sidaasi ugu jabayaan oo ay isaga baxayaan markii hore ciddii la dagaalamay islamarkaana leynaysay waxa ay taasi cadaynaysaa inay ahaayeen milatariga dalkaasi etoobiya oo si toosa uga qaybqaadanaya dagaalkaas <muchas> islamarkaana shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka city dhibaatooyinkii xoogga badnaa u geysanayey waxaa sidoo kale xogahana soo gaahaya ay sheegayaan madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mustafa moxamed cumar uu si hoose ula hadlay taliyaha ciidanka milatariga ee dalka etoobiya birhan ujula islamarkaana uu sheegay in milatariga dalkaasi etoobiya ay halkaasi ku sugan guud ahaan intooda badan la geeyo xuduudka soomaalida iyo weliba dalkaasi etoobiya deegaanadii ay kasoo baxeen ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka soomaalida islamarkaana halkaasi la geyn doono dhammaan ciidamada milatariga ee dalkaasi ethoobiya ay halkaasi ku sugan ama aagaasi galbeedka gobolka city fadhiisimada ku leh waa tahay haatan anigna wararkanaga soo gaadaya gobolada hiiraan iyo weliba gobolka gado ayaa waxaa la sheegay in saaka aroornimadii hore saldhigyada ay kulahaayeen ciidamada milatariga ee soomaaliya aagaasi inay weerar ku qaadeen kooxihii argagexisyada ahaa ee shabaabka kooxda shabaabka ayaa sheegtay inay weerar ay saaka aroornimadii hore ku qaadeen saldhigya ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolada hiiraan iyo jubbada hoose waxaana ay argagixisadu sheegeen in saaka runimadii hore halkaasi weeraro ay ku ekayeen islamarkaana askar kamid ciidanka milatariga a halkaasi ku dileen balse waxa ay xuguhu tilmaamayaan in ciidanka milatariga ee aagaasi ku sugnaa inay iska difaaceen guud ahaanweerarkaasiarggixiaabayahegtaymas-uuliyadaweerarka waxaana ay sheegeen in tuulada baar dheere ee dhacda duleedka beledweyne lagu dilay askari oo ka tirsanacdamadaltra We sari balse arrintaasi waxaa guud ahaanba beeniyey ciidanka milatariga ee, ee soomaaliya waxaana ay e sheegeen in ee ciidamadii halkaasi kusugnaa ay goobahoodii kusugan yihiin islamarkaana guud ahaanba kooxihii weerarka soo qaaday laga feejignaa oo laaga hortegay meel guud ahaan aan u dhoweynba ciidanka oo ka fog islamarkaana halkaasi looga hortegay argagixisadii soo dhowmaaleysanaysa ee doonaysay inay ciidankaasi ay werar gaadmaakusoo aado waaamaalmahanhakadgalay weeraradii iyowlibadagaaladi lagulajiraarggiiawaaas muujiinarggiiakusoo dwerkusoo aado faiisimahacidamaduay kuleeyiiingoobahasi kala duaniyagooalaamaraaaayjirinmeel xiigauiaababaaywaaumuudaan in xiligan ay ku jiraan waayahoodii ugu dambeeyey waxaana dhammaantood amar lagu siiyey in meel kasta ah oo ciidanka ay kusuganyihiinay halkaas isku qarxiyaan islamarkaana ay dagaalkaasi galaan oo aanay jirin meel ay sii joogi karayaan iyo weliba wax xilligan u hasan xogaha ka imanaya guud ahaan kooxahaasi argixsada dhexdooda ayaa waxay sheegayaan in aanay jirin xilligan mushaara siiyo kooxahaasi oo cunaqabatayntii ay dowlada soomaaliya ku samaysaye dhanka dhaqaalaha uu saameyn ballaaan ku yeeshay islamarkaana kooxahaasi ay xilligan u muuqdaan kuwo aan tabar badan lahayn oo keliya xaalkooda kusoo urursaday inay weeraro dhuumaaleysi ah ay ku qaadaan ciidamada dowladda balse dowlada soomaalia ayaa haatan diyaarinaysa weerar culus oo kooxahaas lagu qaadi doono islamarkaana lagu ciibtiri doono oo dowlada soomaaliya ay maalmaha soo socda qaadi doonto iyadoo la dhammaystiray guud ahaan diyaargarowgii loo baahnaa ee lagu qaadi lahaa weerarkaasi waxaa dwlada somalia ku tilmaantay weerarkaasi inuu yahay kii ugu dambeeyey ee lagu ciibtirayo kooxaaasaa